رمضان وحا مدارك هرقيسي عقال انترناشنال ايربود ان كسو دويني عثمان عمر دول او اه مسؤوليين تحسبك او وداني كوذا او علوس ان مدانا كو مغنا ان قربها رناهانتي ان مركي انو تشوغني مدارك وحنا نغادر عيد باتوين فرابدن واحد مودهال كان ان نقطي حرقيل ايشين ان ما يرير او عثمان نوو بحيتشن دقاقي كلمة داس بي كعرودين حتى وحنا لغويري هكا صوب بحنا ان هالك ان بوستشر كنترول كو ايتهاي taasi runtii waxay ku tahay qaranka iyo madaarka oo ah samcadii ugu wanaagsanayd ee muraayada laga daawado qaranka ba ceeb ay ku tahay waxay ahayd inay dadka u shaqeeyaan mucaarid iyo muhaafid iyo shacabba iyagu service bay bixiyaan oo adeeg bay fuliyaan inaan kan madaarka maamula ma aha siyaasi ee waxay ahayd inuu shaqadiisa guto oo dadka halkaas ugu imanaya oo qof walba kaalintii uu ka mudaa ku dhaqmo wax kale ma aha cismaan waxay diideen ninka wadaniya erer ahaan iyo hayb ahaan ay isku mid yihiin ee maamuuska iyo mas'uuliyadda qaranimo lagu soo dhawayn intaas bay ka xun yihiin taasina ma aha dadka noocaasina kuwa u adeegi kara qaranka runtii sidii karaamo leh oo sharaf leh ayaanu cismaan u soo dhawaynay waxaanu leenahay intaa laynagu sameeyeyna qiimahaagu bay cismaan oo kor u qaadaysaaye jin dagaagay bay dhibaato ku tahay aad iyo aad ba umaadsan.